shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadaan wanaagsan aadna siinaysaanaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqti alxaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaanu ku leenahay doctore, aadna waad u mahadsan tahay. Mar kale barnaamijka qaybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal, iyadoo qaybaha qadadka telefoonada iyo sharaxaadaha kala duwan aanu dhowaan isugu soo laaban doono. Balse haddii aad doonayso inaad dhakhtarka la kulanto, waxaad ku booqan kartaa xaruntiisa International Health Medical Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 21-aad ka soo horjeedka Moonlight, iyadoo markaasi dabaqa koowaad ay xaruntiisu si gaar ah ugu taalo. Halkaasi subax waliba uu xaadir ku yahay intuu Nairobi joogo oo aad ka heli karto. Sidoo kale NHIF-ta amaba kaarka caafimaadka ayaa lagugu daaweynayaa oo xarunta ay markaasi diyaar ku ah. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan haddii aad doonayso faahfaahino dheeraad ah, ka faa'iidayso ciwaanada iyo lambarada shaashadda ku qoran. Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran, ayaad guud ahaan bihashaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado. Taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan in lahayn. Hadal badan iyo heelasho kaba ma noqdaan aranka ramad dhalay iyo haleela duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday, iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiibtay, war farxad leh ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr. Cali Maco Aways ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heede heede adiguna bilkhayroro. xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taalaa tu olafka, gaar ahaanna wadada masaajidka aada, waxaana uu si rasmi ah uga soo horjeedaa baqaxidii hore ee Moonlight. Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sano aan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa haddii aad rabto, waxbaad iga gaaraysaa. Wixii faahfaahin intaasi dheerna ka dheeho shaashadda. mar kale fiid wanaagsan ayaanu daawadayaal idin leenahay doctorka ayaan mar kale u soo gudbinayaa ama u gudbayaa si markaasi caawa waxa uu dhakhtarku ka hadli doonaa beerka iyo weliba xanuunada ka dhaca ku dhaca iyo qaababka ay ku yimaadaan, siyaabaha loo daaweyn karo, iyo weliba calaamadaha lagu garto in qofku beerka uu ka xanuunsanayo. bal mar kale aanu soo wada dhaweyno. bismillaahi raxmaan raxiim. foosey mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buan ku mahadcelinayaa. markaan dib ugu soo noqdo topiga caawa aan ka hadlayno, waa beerka. beerka horta waxa weeyaan, horta runtii waa hal xumin oo aad iyo aad muhiim u ah, oo la-aanteedana la noolaan karin. la-aanteed qof bini aadam noolaan karaa ma jiro. hase ahaatee waxa weeye cuntadaan cunayno, markii aad caloosha ay ku dhacdo, caloosha lagu kala sifeeyo, beerkaa lagu shubayaa, beerkaa kala nadiifinaya, markuu kala nadiifiyo ayaa jirka loo tuurayaa meexii wixii wasaq oo xunna meeshaas xaradaa loo gudbinayaa oo aan loo baahneyn oo wasaq ah, inta kalena kaadidaa loo gudbinayaa oo wasaq ah, wixii nafaqa ahna jirka ayuu kusoo naqanayaa. marka beerka waa meesha ugu horeysa, ximinta ugu horeysa. la-aantood lama noolaan karo, keli la-aantooda lama noolaan karo, sabab la-aantiis lama noolaan karo, wadnaha la-aantoodna lama noolaan karo. horta intaas waa in la ogaadaa inay muhiim yihiin. xubintaha urku jirta ah waa aad iyo aad bay muhiim yihiin in laga taxadaro oo la ogaado mar kasto in mataqaanaa ay muhiim tahay, oo la ogaado inay la-aantood aan noolaan karin hadduu cudur kuu yimaadana oo dhibaato badan kuu keeni karo. marka hase ahaatee meexaa ku dhici karaa, cuduradee ku dhici karaa Soomaalida hadda weliba, khaasatan kuwa Soomaalida u badan, bal aan ka sheekeeyo. Soomaalida waxaa u badan horta hore cuntooyinka subaga badan iyo saliidda badan iyo waxaan maaragtay aad iyo aad shiilka badan la shiilo iyo kuwaas ayay aad u cunaan oo beerka culays badan ku sameynayo. dadka gaalada inta hadda aniga wax 30 sano ku dhowdhow aan daaweynayay,
khamriga ayaa ugu badan waxa dhibaatada u geysta cuntooyinka suuqa badan isliida badan dadkaas way ka amaan helaan laakiin waxa u badan khamrigaas ee daldalayaan ayaa oo ka imaanaya inuu beerka dhibaato u geysto ha ahaato annaga markan Soomaali dib ugu soo noqono Soomaali waxa uu cudurka ku dhici kara waxa weeyaan hepatopathy wax liraado oo difaaca jirka ka imaanaya oo siday wax cunayaan iyo infection ku dhaca infection kale ku dhaca iyo mid kale ku dhaca oo saameyn ku yeelanaya afar xumin oo muhiim ah horta way isleeyihiin qof baa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay boga leega haya boga ay xanuunaya mid kale oo ku imaanaya beerka leega haya beerka xanuun weligaa ka dareemi meesha haddii xanuun aad beerka ka dareento waa maray kuu dhammaatay oo meel aad iyo aad sare kaa gaartay marka afar xumin oo isku dhegan ayaa jirta oo ishaysta waa marka u horeysa caloosha marka labaad beerka marka saddexaad xamiitada marka afraad ganaca ganaca oo bankriaskana loo yaqaano intaasba waxa weeyaan waa wax wada shaqeeya haddii adiga aad u tagto dhakhaatiirta say u badan yihiin marka u tagta bogaa leega hayaa aniga halkaasaa leega hayaa gaas iyo balaayi iyo waxaasaa lagu dhaqaaqayaa beerka lagaa fiirin maayo xamiitada lagaa fiirin maayo ganaca la fiirin maayo kaasaa lagaa daweynayaa ma ka daboweysid xanuunkii weli waa taagan yahay war maxaa i haysta waxba i haysta dakhtarkaas u tag kal tag ka kale u tag u tag dhakhaatiirtana waxa weyaan haddaad tidhaahdo meeshasaa leega hayaa meesha unbay fiirinayaanoo waa yar yihiin dhakhaatiir adiga dhan guudkuu fiiriya oo yidhaahda warbalxagee buu ka imaan karaa oo isku mashquuliya waxa ku haysta haddii aad u timaado xaggaasaa leegahay meeshaas buu kaa fiirinayaa waa dhammaatay sheekadaada meeshay ku haraysaa wax wanaagsanna ma aha laakiin saas ayay u badan tahay marka dadka qaarkood waxaad arkaysaa daawada gaaskan qaataa waan daalay tacbaan xanuunkii weliba ee hayaa cuntadii ma cuni karo adase kasta dhibaata haysa marka waa qof beerka laga hayo oo xaloon laga daweynayo dhibkeeday leedahay marka saasaad ogaanaysaa marka cudurka soomaalida u badan waxaa ka mid ah kaas oo cuntada shiilan keena waxaa kaloo ka mid ah kuwa galmada lagu kala qaado oo sidii hepatitis B ama C hadda waxaad arkaysaa calooshii oo cuntadii gelaysa caloosha markay cuntada gasho waxaa cuntadii markay qaado beerkay geynaysaa sababkay geynaysaa wadnahay geynaysaa intaas markii uu beerka ku dhaco beerka jirkaasuu ku shubayaa wixii nafaqa leh wixii kalena mataqaanaa dibbuu qaadayaa bannaanka uu qaadayaa saxarada iyo waxaa laga dhigayaa beerka aad arkayso waxaas gaduudan weeyaan midigta uu ku jiraa 95% midigta ayaa laga helaa beerka saas uu dhisan yahay calooshii baad dul saaran halkan waa caloosha aad arkayso gadaalna xamiitada ka taalla oo xamiitadii baa gadaalka aad ka arkaysaa waqti dhow arki doontaa hadda beerka gudihiis baa lagu tusayaa siduu u shaqaynayo waxaad arkaysaa halkan cuntooyinkii buu kala saarayaa wixii sun ah bannaanku uu tuurayaa wixii nafaqa ana gudahu gelinayaa marka waxaad arkaysaa wixii saasay gudaha u galayaan nafaqadaas markay gasho ayaa mataqaanaa ay waxay noqonaysaa in aad noloshadaadii aad ku mayrayso aad ku hagaajiso noloshadii baa hadda faa'iida weyn aad ka helaysaa marka waxa weeyaan waxyaala qaarkood oo aan jirka rabin markuu kugu dhaco dhibaato badan bay keenaysaa waxa weeyaan waa adduunkii dhan buu burburinayaa beerkiibuu wax gaarsiinayaa beerka markuu wax gaarsiiyo haddee cudur badan baa ku imaanaya cudurkaas oo ka mid ah waxaad dareemaysaa adiga weliba dareenka aad dareemayso waa daal badan iyo mataqaanaa aadan socon karin aadan shaqo qabsan karin marka saasay u shaqaynayaan waxaan aad arkayso waa cuntooyinkii oo gudaha lagu nadiifinayo saasay isugu dhacayaan oo mar walba lagu nadiifinayaa ee mar walba ay qabsanaysaa sambabkii baad arkaysaa dhiigagii baad arkaysaa say u marayaan waa cuntooyinkii oo dhan ayaa ayaad lagu nadiifinayaa markii lagu nadiifiyo ayaa jirkaaga lagu soo shubayaa adiga noloshadaadii meeshada ka bilaabanaysa waad socon kartaa xoog baad qabtaa xooggaas waxaa nasiinaya wax kale maa waa nafaqada haddaad nafaqa cunin subaxii haddaadan quraacan oo galab duurkii aadan qadayn galabtii maba socon kartid waa beenta waa daalan tahay waa fadhiisanaysaa daal baa ku haya baa nafaqa ka maqan jirkaaga markaad koob shaah aad cabto oo sokor leh waad arkaysaa qab baa soo kacayaa tahay waxaad dareemaysaa wiile marka soonka la sooban yahay maalinkaas oo dhan wax cuni maysid galabtii markii 10 saac la dhaafo waa suuxsuuxaysaa oo meelaad ku dhacdhacaysaa maqhribkii markii timirta ugu hore
iyo biyo goreysa aad ab cunto oo timir labaad cunto aad arkaysa jirka ayuu waxba soo galaayo nafaqo soo galeysa marka nafaqada la sheegay waa energy energy gaasna waa cuntada qofka bini'aadamkana cunto la'aan ma noolaan karo laftigeed cunto waa loo baahan yahay bas in la iska badiyo ayaa la diidayaa waagaag doctor aad baan kaaga mahadcelinayaa sharaxaadaada markii taa laga soo gudbo waxyaabo badan oo cudurro ah oo dhinaca beerka ku dhaca ayaa jira balse soomaalidu siyaabo kala duwan ay u garanayso marka mid ka mid a soo qabta cagaarshowga qofka beerka ayuu inta badan ka sheegtaa waa la gubaa gubniin ayay dadkeenu mararka qaar isticmaalaan si ay ugu dawoobaan cagaarshowgaasi xaggee buu ka yimaadaa muxuu masal buu beerka ku leeyahay dabka lagu gubayana ma wax dadku ay caafimaad ka helayaanba foosey su-aashan waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah weliba annaga soomaaliya haddaanu nahay uu muhiim noo tahay maxaa dhacay isgubitaankaas waxaan rabay wiiga dambe inaan hepatitis b iyo c aan ka hadalno laakiin haddaan kuu sheegayaa waxaa jira cagaarshowga waxa la yidhaahdo waa qofkii horta cagaaranaya indhihii baa ka cagaaranaya jirkii baa ka cagaaranaya kaadadii baa sidii shaahi oo kale naqanaya cagaarshow baa la yidhahdaa marka cagaarshowgaas saddex nooc bay u kala baxaan hepatitis a hepatitis b iyo hepatitis c baa lakala yidhaahdaa ega waxa weeyaan wax dhibaato weyn malaha laba biyoodka ayaa keenaya soomaalida midka iska gubtana waa isaga maxaa dhacay de kaas cagaarshowgaas hadduu kugu dhaco 4 maalmood kadib asaa iska baxayaba ama ha lagu gubo ama yaa lagu gubin laakiin soomaalida waxa weeyaan markii la gubo ninkii 4 maalmood kabacdi uu bogsanaya oo fiicnaanaya markaasay leeyihin gubitaankii faa'iduu keenay wax uu keenaya alla abuurtay ma jiro absolutely marka waa hepatitis a waxaa jira marka b iyo c oo noocyo badan uu ku yimaado waxaa ka mid a mid waa galmada hadda waa tii aan ka sheekeynayay adiga markastaaba waxaan ku wacyigeliyaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba intaadan guursan wax dhibaata malaha qofkii haddaad jeceshahay waad guursan karaysaa intaadan guursan laakiin isbaara labadiinaba oo cagaarshowgaas iska baara hepatitis b iyo ega hepatitis b iyo c-ga iska baara ega wax probleem malaha laysku daaran maayo waxna kuu geysan maayo dhibna ma kuu geysanayo laakiin b-ga iyo c-ga waa kan ugu dhibaato badan oo soomaalida weliba badi galmada ku kala qaada weliba b-ga ayaa u badan dhalinyarada dadka yaryar isaga qaada hepatitis b iyo c galmada ayuu ku yimaadaa waa hal qodob qodobka labaad uu ku imaanayo waxa weeyaan dhiig wasakaysan oo hepatitis b ama c leh haddii lagugu shubaado dhiig la-aan kugu dhacda waa marka labaad marka saddexaad wuxuu ka imaan karaa waxaa jira maaragtay farmasiyaalka qaarkood markaad tagto cirbadii baa la kuleynayaa markii la kuleeya qof qaba hepatitis b baa lagu durayaa markii qofkaas laga taqaana la kuleeya adiga haddana lagugu dhufta waa kuu dhammaatay adduunka hadda maba laga isticmaalo cirbad laba jeer qof lagu duro one time use baa la yidhaahdaa hal mar ayaa la isticmaalaa waa la tuuraa laba jeer lama isticmaalo xataa wixii waxaa la daayay maaragtay dumarka lagu baarayay laftigiis birtii lagu baarayay hadda birta laftigeeda waa la gubaa ilaa 1000 garaad baa la gubaa laakiin stiil hadda waxaa soo baxday wax casri ah oo hal mar la isticmaalayo qashin qofka lagu ridaayo taasay xataa laftigeeda waa keenaysaa ilkaha oo mataqaanaa waxaa jira kuwa qaarkood bir qof maaragtay hepatitis b qaba ugu jiray oo lasoo nadiifiyay haddii adii lagu geliyo laftigaaga waad kugu dhacayaa waad helaysaa oo dhibaatadaas way ku gaarayaan marka waxa weeyaan horta infectionkaas meelal badan baa laga helaa maanta weliba adduunka waxaa la gaaray casri baa la gaaray haddii adiga aan rabo inaan guursado gabar aan guursado oo gabadhii aan isfahmno oo aan idhaahdo allah ilaahay gabadhaan haddee caruura qurux badan baad ka dhali kartaa oo lays guursado oo la isbaaraya hadday iyada qabto b ama c-ga ama adiga aad qabto iyada hadday qabto adigaa lagu durayaa oo cirbad baa lagaa siinayaa kugu dhici maayo waad ka badbaadaysaa haddii adiga aad qabtana gabadhaa la durayaa oo laga badbaadinayaa maaragtay cirbadaasaa la siinayaa protectic ah mar dambe ku dhici maayo iyadana ma qaadayso adigana wax u geysan maysid marka wax ka wanaagsan ma jiro aad iyo aad waa wax fiican hadda labadiina oo isjecel oo isguursan kartaan oo ubad kheyr qaba hadduu ilaahay idin siiyo aad helaysaa waxaa loo baahan yahay keliya isbaaritaan in la isbaaro lays fiiriyo waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo wanaagsan taasu intaasu qodob ayuu keenaa keliya waa galmada
والكهاس معرتي تقاتير تقار كود أو أنت يروح كوسو ولبا أفريقيا وبدن تاعي أنا وحنا لسوي ذا كل كلية لسوق لقو حرو ولا قدرنا يا إلى ماشان العقبة لقو قدرنا يا العقنا ماشان وحوي وخفك بين آدم قبل ما فيريا العقتهم بلا فيريا مركي حكا حاجة عن قلب هذا مركي حكا دي جاس ولا سكوسوا يا لفتي جود تدي أن لقي في جنان أفريقيا يا دبته أسكا جاري كرت لكن يورب وحس مجنان أدي أدب الله فيريا أو الله كنترولا أو أدي أد مركا دباتها أنت عشقت ماذا عيار شوقة وحو كم دياهي بيركا عذرك خدعة أو بيركا أسامين كويهشو مركي أو بيركا أسامين كويهشو أيوة عقار نيسا وحد أركيسا فوسي داد ما أركتي عذركي كتهيجي هنيقا هدى نيروب أنت جوقة كوة بضنبان أركي سبحان الله هركاس إلا قار الله ومبانا عذركي أنتو كتاقي أيو عقار أسيقنا كتاقي باركينا داقا حبو ناخذي وحق خبط دنبا ومالي داقا حبو ناخذي داقا مركا هركاس داد قارتو وفينيش هذا مركاس وحويا كرفينتو مبالوغوتو ليا وقتي قاقي أي عطيباني استاق كلي كلي لكن نولنا مغبتد مقيرينا مهيستد وادنين تعبان وابن أفر العطن ساعدت يؤهدك وعيه بدنا غنيسا وحوناك سنما waagaag dr. aad baad u mahadsantahay ee dhawaan daawadayaasha waxaan u sheegayaa inaan u furi doono qadadka telefoonada balse iminka ba si toos ah ugu furan yihiin su'aal ayaan si ka hormarinaya cagaarshowga qofka markii ama beer xanuunka ba cagaarshow kaliya ma markuu beerku qofka xanuunayo muxuu dareemayaa xanuun sidee ah calaamadaha lagu garto marka horese xanuunada beerka ku dhaca qofku muxuu ka qaadaa xagee ka yimaadaan وسي ادي ادبل ما سنتهي سؤال لفتي اذا وسؤال ادي هذا في عن هرتا وحل ادو غرنيسا انكستو عذر ربضان او نعاس ايهين لكن دخترك ادي ادو تغيسا دونين خبرت لي هي او في جيغان هي مركو كو دغيستو او غران كرا ميش لغا هيستو اي سيده لغو هايو runtii uu garan kara laakiin maxaa lagu dareeyaa dhigig baa lagu dareeyaa baaritaan lagu dareeyaa baaritaankaas waxa weey 100% baa laga dhiganayaa wixii aan aniga ku shakinay inay jiraan 100% markii la helo daw ilaahay dawadiina ilaah baa soo dajiyay markaas dawad helaysa oo fiican haduu allah idmo ilaah baa dawo bixiya marka horta saas ayaa lagu gartaa marka waxa dhibaatada ugu badan oo lagu garto baahashan waxa uu inkastoo cudur badan ay saasiyeen dal badan oo aadi aad aan shaqo qabsan karin ma taqaana waa qodobka ugu badan qodobka labaad marka uu wixii si socdo cunto ma cuni kartid waa dibran tahay markasto cuntooyin kasto ay ku soo urayaan kan ma cuni karo kan ma cuni karo cuntooyin qaar ku leeyahay mar qaar kood waxaad dheysa cuntadii markaan cuno oo caloosha igu dhacdo ayaa xanuun baahina gaajadana ma adkaysan karo cuntadii markaan cuno xanuun baan dareemayaa taasoo laftigeeda way keenaysaa oo ay leedahay caloosha wax gaarsiinaysaa marka beerka uu suntaas u daadiyo oo infectionka u daadiyo beerka ayaa wax gaaraya caloosha wax gaaraya caloosha markuu wax gaaro marka xanuunsanayso beerka ilaa xanuunba lama dareemo laakiin daal badan iyo cuntooyinkii ku uraaya iyo hunqaaco ilaa labo iyo waxaas ayaa la dareemaya waa hagaag doctor aad baad u mahadsan tahay qadadka telefoonada ayaan ogeysiinayaa in daawadayaasha iminkaba si toos ah ugu furan yihiin oo ay su'aalahooda dhakhtarka si toos ah u soo weydiin karaan waxaasay naga codsiyay nagana xusuusinaa in markaasi daawadayaala TV-ga iska gaabisaan oo aad telefoonka nagala socotaan si su'aashiina si wanaagsan loogu maqlo jawaabta ugu habboon aad u heshaan daawadaha ugu horeeya ee qadka telefoonka ku jira habeenimadan haddii aan soo qabto halo STN السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تي في جيس كجابي تلفون كجلس صعمة عاجية ماشي تجوبتو عليكم السلام ورحمة الله تي في جيس كجابي تلفون كجلس صعمة عاجية أدبنا في عنا هواي قعدت مركلة تي في جيس كجابي أما كديرو أم كل رحمة الله رحمة الله بلي دعارس بانجوا هي سؤال هذا سؤال ما قبي تقترك ماشي كهير الهواء من ربع إن أم صور كوب فيزيكالي وانتو وقتين في فيزيكالي اوكي وان كوت المعامل دونات بدو ما هتسنتهاي أي
دكتور أحمد نور وحات كهلي كرتاح حرنتي سمع جلادة تان نيروبي أو كت على حافظ إسلي وضد اللبية تبناد أما تعرف كسيدا دو تقانو كسهرجيت كمون لايت أو مركزي تبقى كوباد أي حرنتي سكت على و International Health Medical Center نيروبي نويان إن أنت كدب لمرة ضي عوان هذا شاشة دو كقرن أيات كلا سحرير كرتاح عوان كأمي كبسيدا توسك على شاشة دو عرفتو وعوان كيس الصح ذا هو تلفون كيس وجو حرن فرين حدد هلك وصو درتو ستة isagu u soo gaareysa oo markaas sida ayad kooda xiriiri kartaan ama barnaamijku markuu dhamaado ama wax yar ka dib xayeesiinta ayaan soo saari doonaa iyadoona markaas lambarada shaashada ku qoran aad kala xiriiri karto si toos ah isbitaalka dhaqtarka aad baad u mahadsan tahay daawadaha kale ee xiga hadii aan soo qabto halo STN aad baan uga xumahay daawadahaasi waa uu ka go'ay daawadaha kale waxa wali iga xusuusinay in daawadayaasha aan ka codsanayo inay TV ga iska gaabiyaan halo STN Hello. Hello. Salaam alaikum. Alaikum assalam. Fox. So the woman agi mesha tukto. Wala la wahiba wa malama ka saarlista. Hiba aad baan ku soo dhaweynaya dhaqtar ka si toos ah ku maqlaya su'aashaada. Wallahi ani dhaqtar ka xarro inuu iga caawiyo cudurka la yiraa aalsada. Haye. Aalsada. Haye. Aalsada ila 10 sano meel kasta waan tagay laakiin wax daawadeeda isiya ma arkin. Haye. Marka haduu ii sheegi karo daawo fiican oo ama ish magaceeda ama oo daawooyin badan leeyahay waa aalso waa aalso qof fursada misiyada waa ka gatay wixii caawiya ma arkin laakiin daawo fiican hata Nairobi waan imay. Haye. Daawo fiican aalso isiya ma arkin marka tarmac waan tamar baan jiraad u tagtid laakiin marka Nairobi imay. علي شيء أنا نقول كذا. هيا. بكا دكتور كذي عاون كرا أصدع يا مدوب في عن أما محاك الدواء ممكن لنا بس استعمال إلى أترك. أرسينا تق قبتها ما عاد وحنا وصلنا إذا سيدك هو جاتي. ميا لك بارك. يا وقت استوى إدي بارد كريم وقت من تستوان سلا كيس تمرنوا فكومة تمرنوا وحدنا تمرنوا صودا ما عبو yaani waxay arab badan ba ka go'aano de xariijada sida ka inta wadna dhaqtir badan way ku dhahan alsadaadu waa nabar ma aha waa taasida intada mucuno marka xayda antana marka fiican dadku inta badan bay cunaan soo inta ma kar karaan tayd waa acid oo inta mudo oo gaajada acid waa hagaagad badan ma san tahay hibo dhaqtarka ayaan u gudbinayaa su'aashada ayo la fas hebo aadi adbanku maad cilnaayaa su'aashan adna weydiinayso anagoo wada jira meesha aad joogto umada Soomaaliyeed joogto oo dhanna waxaan leeyahay salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh hebo horta runtii waxa weeyaan adiga aadi adban uga xumahay 10 sano hadii aad wareegayso waa wax ajeeb ah maxaa dhacayde horta adiga hadda hadii aan dawaan ku sheego oo dawadaas ay wax ku tarin waxa daysaa hadii dawadii waa ka waa ugu ii sheeg waxna ima tarin adiga waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa si fiican in lagu baaro la ogaado waxa ku haysta muxuu yahay hadda ka hor ayaan ka hadlayay markii caloosha saasoo kale laga hayo oo lagu leeyahay caloosha baa laga hayaa dawada calo gaaska daldasho daldasho taasu kaliya wax ma sheegayso waxaa jira hadii saas ayada ay ku dhibeyso oo 10 sano aad daba taagan tahay waxaa laga yaabaa 4 meel in laga haysto meel kamid ah ama 2 ama 3 kamid ah waa caloosha waa ganaca waa beerka waa xamiitada 4taas meel horta waa in laga baaraa la fiiriyaa waxa ku dhibaya ee ka degila oo ay kaaga degila adahay oo 10 sano ay ku dhibeyso ma hay tahay horta runtii hadaan ku sheego caloosha waa tan aad iyo aad ugu muhiimsan caloosha hadii laga haysto adeer nololna ma qabtid geerina ma qabtid laftigeed dhibaatadaas wax la xallin karo waayo 10 sanana wax loo socdo maaha aad iyo aad baan uga xumahay laakiin inaad 10 sano waxaan ay ku dhibeyso 4taas meel wiigii hore waxaan tusnay calool baan tusnay oo gaaska buuxa wiigii hore adiga adiga ma arkin wiigii hore aan ka sheekeynaynay calool waxaan tusnay gaas badan ku jira oo laga dhuuqayo ma aragtay laga bixinayo inta tubo la geliyo la soo dhuuqo oo laga bixinayo kullina la bixin maayo in yarba la bixinayaa sidii waxa kugu badan ay u yaraadaan markaas kadibna dawo lagu siiyo oo nambar dama kugu soo naqan marka adiga saad arkayso hadii aan dawo ku sheegay kaliya waxa sheegmayso dawo aan ku sheegana waa dhibaato inaan ku badiyo mooyaan
كفائد ميزد هذه وحاضو بانت عيد اختار في عن وهل مر انت تكتو سفي عن لغو فيريو سفي عن لغو بارو مركز كدب دوال هذه وكو غلط الغسية مردبنا اينا كدبين لكن طبان سنو هذا كرونيك باتاي هذه كرونيك ويحيكو هاي اما كرونيك ويان كرونيك هاسي دي لغاقة بتبادل لها انا نباتك لكوكين وانا اختار في عن اخوندي سله وعلوش يغان وبيرك يغان وقنع يغان وحميت ذوحك يغان وانا ذهشا وكو دوين كرا مركا هادي ادبان اقو حما هاد الدوة توسط دان كوشاق وبضيهن دوين بضن باجرة وهادان قادو كو ارادو انا وحكو ترى يعني ان كرانا انا كوشاق كرن لكن بارتان مركا قواريسا وانا ذهشا aad baad u mahadsantahay doktore waan filayaa in hibo ay markaasi talada dhaqtarka qaadan doonto waa hagaagdaa wadayaal dawdayaal dhowr ayaa ina soo weydiinaya sida saxda ah ama ciwaanada saxda ah iyo lambarada ay dhaqtarka kala xiriiri karaan mar kale waxaan idin leenahay fiid wanaagsan halkan ayaad ka heli kartaa marka ay dhamaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaan beheshaa han fikir hawo adoon iyo har lagu qabowsado taasi oo hor iyagadaal ba ka yimaada maskax ay xoojiyeen adima kaaba oo aan in lahayn hadal badan iyo heelasho kaba ma noqdaan aaran ka ramad dhalay iyo haleela duubi laga soo buuxiyay hase ahaatee haddii aad daawade xumad madaxa ah adima garaacmaya laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiibtay war farxad leh ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay international health center dr cali maco aways ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda isliya magaalada nairobi taasi waa bishaare heede heede adiguna bilkhayroro xarunta caafimaadka international health center waxa ay ku taallaa tu olafka gaar ahaana waddada masaajidka aada waxaana uu si rasmi ah uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee moonlight ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa cudur kasta uu ka cabanayo sidaad ogtihiin aniga takhasuskayga waa general medicine soddon sanaan ku shaqaynayay dumarka caruurta lafaha wadnaha caloosha beerka keliyaha wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa wixii faahfaahina intaasi dheerna ka dheeho shaashadda waa hagaagdaa wadayaal mar kale fiid wanaagsan qaybihii qadadka taleefoonada ee barnaamijka ayaan si aan baqaadayaa iyadoo aan filayo in daawadayaal fara badan ay heleen halka ay dhakhtarka ugu hagaagi lahaayeen sidoo kale ciwaanka shaashada ku qoran ayaa kii dhakhtarka ahaa oo saxda ah islamarkaana aad fariintaada ugu soo diri karto haddii aad u baahan tahay inaad si gaara ula xiriirto mar kale fiid wanaagsan daawadaha ku jira qadka taleefoonka halo stn halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmu llah soo dhawo magacaaga iyo meesha aad joogto walaal mukhtaar ayaa laydhahaa waxaan joogaa nairobi marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa walaal laba cunuga oo yadhada iga xanuunsan oo isku xigta haye xag lubaha ayayna kadib dilaacayaan lubaha qeybta hoose oo lagu soconayo cerbaha faraha hoostooda ayay kadib dilaacayaan marka dhibkaas isbitaalla iyo waxna waan gageeyey da wax fiican oo wax igu waa imise sana jir marka caruurta sanadkooda da-da waa afar jir iyo laba jir afar jir iyo laba jir waa hagaag aad baad u mahadsan tahay mukhtaar dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada inshaallah mukhtaar aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydinayso annagoo wada jir ah marka xigta waxaan rabaa nairobi reer nairobi meel kasta ay joogaan soomaalida inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta mukhtaarow caruurta intaas la eg waxaa u badan haddii lugaha ay ka sarsarmayaan ee lugahan maaragtay cirabta weliba ugu badan jeexjeex maaya calooshuu ka socdaa waxaa dhici karta in cudur la yidhaahdo fangas dhibaatada haysa waa fangas fangaskaas ayaa dhibaatadaas oo kale keenaya lugaha jeexjeex maaya caruurta marka waaweyaan waxay jecel yihiin markaa haddii saas oo kale yihiin macaanka wax macaan badan ay rabaan kan macaanka isi kan macaanka isi way jecel yihiin marka waxa weeyaan saxarada la baarayaa candida albicansa la yidhahdaa haddii saxarada laga fiiriyo waa la ogaanayaa markaas kadib daawada u qalantaa la siinayaa meeshaasay ku dhammaanaysaa kareem la mariya iyo sharoobo la cabo ayaa la siinayaa intii la siinaya daawadaasna macaanka laga joojinaya wax macaan la siin maayo sheekada meeshay ku dhammaanaysaa hadduu allahay laakiin waxay u badan tahay candida albicans caruurta waa hagaag aad baad u mahadsan tahay doktore daawadaha kale ee qadka telefoonka ku jira haddii aan u yeero halo stn
Hello. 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 السلام عليكم. عليكم السلام. تتا. وان في عنا هاي هاي ودي بمقف كولا جوجا. أقول هاند مان. وهجاك أد بأم هتسينهين طبعاً وحنجعلان لهين إن مركزي برامج كوما أها برامج مدى دالو داد بضان أيا جعل إنا كاقيب قاتان أو فرصد أو أي قفك تلفون كاسي سوكرا عاي طبعاً ما أها إلمها ير وحنجعلان لهين هديو سؤال قبو أو سيتو سينو لها دلو هديك لنا داوضي أشكالي أو فرصد سيو داوضا هكالي هلو استيان هلو السلام عليكم عليكم السلام حواجينا يا دكتورك ها عليكم مقا عاقا يا ماشا عجوكتو تي في قانا اسكا قابي مقا عيقو وعمرامي وحام تقترك ويجينا يكسوكينا يا هايو هاي وح او جيب اهانا يا فيس ايقا دليلة وحواجينا تفكك واحد محاوة واهاقاك انت بضمها تنتا عمرا حقات جوكتا حانجا حقا بيب هيا قوي هاي السؤال هذا دكتور كيان قط بنيا. إنفكتشن أيام قبابي لا ده هي واحدة جديدة أيام يقص عضو. مركا دكتور كيان ويدينا. أمرا آدي أدبنكو ما عد علنا يا سؤال شان أدنا ويدينا إيش أنا جو هذا جرا. مركا حكته وحن ربا ريح قدر ملك استاي جوجان سومالي ذا إن نراضو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka waxaan ku leeyahay hadii wax jeejid ma uu socdo waa runtii waa infection marka adiga waxaad u baahan tahay laba daawo in la isku ka daro oo naga dheertahay laakiin aan ku sheegana in aad fahmi karto ma maleenayo laakiin ku sheegaya mid liraado ciprofloxacin wax la dhaho 500 mg oo 10 xabo ku jira iyo mid liraado flagyl oo asagana ma taqaana 400 mg ah aya la isku ka daraya aad qaadanaysa iyo kumid hostel gashado oo fungi suppositorium liraado intaas aad hesho dhacankan uu ka joogsanaa caadi wax walba caadi ku noqonayaan laakiin daawadaas waa la isku ka daraa inkastoo aniga aan ka jeclahay adigoo kale in dhacanka la qaado la baaro la fiiriyo wixii ku jiro marka iska bacdi toos lagu daweeyo laakiin hadii meeshaas dheer aad jirto daawadaas bal raadso ciprofloxacin wax la dhaho oo 500 mg ah iyo flagyl oo asagana 400 mg ah labadaas aad isku darsato oo 10 beri aad qaadato sheekada meesha ku dhamaaneysa insha Allah waa hagaag amran aad bay u mahadsan tahay doktor adiguna sidoo kale waxaan leeyahay hadii aad dawada magacida fahmi weydo barnaamijka YouTube ayaad ka heli doontaa oo ah STN Somali TV iyadoo halka aad ka daawan karto dawada magacido saxan aad ka qoran karto sidoo kale waa lagu soo celinayaa saacado kadib ilaa 10ka fiidnimo meelaha waa lagu soo celinayaa barnaamijka celisa ayaa daawan kartaa magaca daawada oo sax ahna waad qoran kartaa sidoo kale Facebook oo ah STN Somali TV barnaamijku live ama toos ayuu ka yahay oo halka uu ku jiri doona ilaa xilliga doonta ayaa daawan kartaa oo magaca daawada oo sax ahna aad ka qoran kartaa aad baad u mahadsan tahay daawadaha kale hello STN aad baan uga xumahay daawadahaasi waa uu ka go'ay daawadaha kale ee xiga hello STN hello assalamu alaykum alaykum assalam soo dhawow magacaaga iyo meesha joogto alaykum assalam abaayba waan fiicanahay telefoonkayga la soco TV ga iska gaabi ama ka dheero waan ka dheer yahay fiiri maxay u jeedaa dhakhtarka ha anigaan jawaab karisa milyoon oo lidaha haye aad baan uga xumahay milyoon oo gaarisa joogta qadka telefoonka ayaa ka go'ay marka la soo beegso ayaan ku leeyahay si su'aashaada aad dhakhtarka u weydiiso daawadaha kale ee xiga hadii aan u yeero hello STN hello salaam alaykum hello waan ku maqlayaa walaal soo dhawow magacaaga iyo meesha joogto hello waan ku maqlaa salaam alaykum walaal wa alaykum salaam telefoonka igala soco adigoo raaliya hello aad baan uga xumahay daawadayaasha mid baan jecelahay inaan fahansiiyo TV-ga hadii aad daawanayso barnaamijkan aad telefoonkaaga qayb qaadanaysaa daawadayaal
idin ma suura galeyso sababtu waxay tahay TV-ga iyo telefoonka islaama socdaan aniga oo kula hadlaya ayaadan TV-ga isla markaas codkayga ka maqli karin sababtoo ah ilbiriqsiyay kala horeeyaan hadii aad doonayso in su'aashaada dhaqtarka weydiiso fursada aad ka faa'iideysato waa in aad TV-ga iska gaabisa ama ka dheerataa si su'aashaada dhaqtarka u weydiiso jawaabtana aad markaa kadib u daawato waa iga codsi TV-ga iska gaabi oo telefoonka nagala soco si aad waqtigaaga uga faa'iideysato daawadayaal badan oo jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan ana ay waqtigooda uga faa'iideystaan daawadaha kale halo STN waagaag waxaad moodaa cilad dhanka qadadka telefoonada ayay ishaleeli waa caawa inuu jiro barnaamijkiina qaybihiisii dambe ayaanu ku sii siqeynaa daawadaha kale bal hadii aan fursad siiyo halo STN halo assalaamu calaykum waalaykum assalaam soo dhawo walaal magacaaga iyo meesha aad joogto haye magacaaga Fadumo Leedahay Fadumo su'aashaada dhaqtar waxa weydiinaya ha waxaan qabaa cunug oo shan jir ah ya cunug shan jir ah haystaa haye umanka aad loo haya haye marka wari uu harka ku dhacay aad u qabtaa marka uu shiira afkeeda haye qabdan antibiyootik baan sii qalitaan waa loo qoray ma qalitaan kan kala cabsaday haye marka afka ma hayo waana umanka ma ka bixiyaa misana waa hagaag Faadumo aad baad u mahadsan tahay su'aashaada dhaqtarka ayaan u gudbinayaa doktore Faadumo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah reer Gaarisa meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Soomaalida salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta haddii aan dib ugu soo noqdo cunugan shan jirka ah oo dhuuntaas xanuunkeeda uu soo noqnoqday horta waxa qalitaanka la yiraahdo laguma degdego wax lagu degdega ma aha laakiin dhulkan aniga waxaan ogaaday ma aragti saanu imid hadda 3 sano ku dhow dhowaan jooga qalitaanka ay jecel yihiin qof walbaaba waa lagu qalayaaba leeyahay marka aniga hadda waxaan ku leeyahay qalitaan ha ku degdegin laakiin cunugaaga waxaa loo baahan yahay dawo fiican ee u qalanta inaad hesho waxaa jira sharoobo la yiraahdo adiga laftigaada waan kuu sheegayaa amoxiclav baa la yiraahdaa amoxiclav oo 250 milligram ah sharoobo ah sharoobadaas oo la siinayo laba jeer maalinkii haddii cunugaaga laba jeer la siiyo daawadaas mar dambe kusoo noqon maayo waxaa kaloo loogu darayaa ibuprofen wax la yiraahdo oo sharoobo ah iyadana labadaas daawo haddii la siiyo cunugaaga mar dambe xanuun dambe ma ku arkaysid qalitaanka ha ku degdegin laakiin waxaad ogaanaysaa haddii cudurkaas uu soo noqnoqdo dhibaato uu geysanaya dhibaatada uu geysanaya tonsillite baa la yidhahdaa chronic hadda dhibaatada uu geysanaya waxaa ka mid ah wadnaha inuu dhib gaaro kelyaha inay dhib gaaraan lafaha inay dhib gaaraan marka waa adiga wax soconaya uu noqonaya dhibaato miirna adigana cunugaaga maba ku caafimaadaya mar dambe dhibaato xoog lahana ka gaaraysa wadnaha marka yeyna dhibaatadaas gaarin marka waxaad yeelaysaa laba nooc ama daawadaas soo qaado si ama dhakhtar fiican raadiyo u geey cunugaaga sidii uuna kuu dawoobo si fiican uu kugu dawoobo ka dhaqaaq laakiin meesha sida u dhaqsaa badan daawo fiican u raadi dhibaato wadnaha iyo hadhowdii kelyaha iyo lafahadi uga gaaro cunugii aad ka rajaynaysa inuu wax ku taro hadhowdii uu kugu noqdo maaragtay wax adiga ilaa abadiyan luqunta kugu jiro aadan cudur socda naqda marka ilaahay ha ka badbaadiyo ilaahay dawo fiican ha usoo dejiyo laakiin ka carar meesha waa hagaag doctora aad baad u mahadsan tahay sidaan horey u sheegayba gabagabadii barnaamijka ayaanu ku sii siqeynaa daawadaha ugu dambeeya ee dhinaca iyo qadka telefoonka haddii aan fursado siiyo halo STN halo salaamu calaykum yaan waa hibo oo ku soo noqotay haye hiboy waalay dhaktarka waxaan rabay inaan weydiiyo ha kiinkan bankila oo dhaatama dho ha bal ilaa tuu oo taa tinkii aan cunaya taa tinkii taa tinkii haye kiinkan oo bankila oo xiga taraya ma jiro haye haddaan ka iska daa iska ma dayn karo hataa malaba dhan haddaan ka waayo bongooma ka doonane haye baan dool wax kasta oo bankiira ku aasaday u kicin mooye wax kale ay caawiyana ma jiro isagoo may caawine waa hagaagii booy waa sheekaysaa ma dhulka waxa ku jira oo iska dayn kari waaye waa hagaagaad baad u mahadsan tahay
waa gabadhii horaana la soo xiratay ee 10 sano xanuunsanaysay hibo. Hibo, mar labaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa meesha aad degan tahay, ummadda Soomaaliyeed ee degan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hibo, runtii adiga hadda waxaad u eg tahay inaad la qabsatay daawadii, waa la qabsatay oo meel kasta aad ka heli karta ayaad ka raadinaysaa. Hadda taa macnaheedu waxa weeye xoogaa daraagis buu kugu noqday oo jirkaagii uu la qabtay cudurkaas. Waxaa lagaa si fududna ma lagaaga dayn karo, maarata waa cudur xun weeyaan. Daawadaas si fudud maba lagaaga qaadi karo, ninkii isku dayay inuu kaa qaadana feer baad u duubanaysaa. Marka runtii waxay kaa maraysaa meel xun bay kaa maraysaa. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar fiican aad heshaa oo daawadaas kaa joojiyo. Bankiller oo aad la-aanteeda aadan socon karin, banadoolka iyo kulli waa wasakh weeyaan. Bankiller waxaa la yidhaahdana maba fiicnaba, beerku wax gaarsiinayaa, keliyo wax gaarsiinayaa, wadno wax gaarsiinayaa, adiga dhan buu dhibaato ku geysanayaa. Hadda waxaadba taagan tahay adiga wixii waaba la qabsatay baa darogaataad ku noqotay oo daraagis buu kugu noqday. Runtii la-aanteedna ma noolaan kartay. Haddii lagaa qabtana lagu yidhahda iska daadil u dhaan, dagaal baad gelaysaa. Meel allaale meeshaad ka heli kartidna waa ka raadinaysaa oo waad lugeynaysaa ama baabuur baad fuulaysaa, waad tegaysaa ilaa daawadaas aad ka hesho. Aad xalba markii ku dhufatid oo aad tiraahdo 10 daqiiqo nusu saac markuu jirkaaga galo, alxamdulillah haddaa nafisii haddaysaa. Marka waxa weeyaan macnaheed waa la qabsatay darooga weeyaan. Daawadaas iska jir, si xun bay ku haysaa, laakiin sida ugu dhaqsaa badan iska furfur. Waxaan way kugu dhegan tahay, aad buu kugu dhegan tahay, iska furfur. Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Alaabo doctorka, marka uu barnaamijka soo gabagabeynayo waxa in badan ka digaa dawooyinka dadku ay iska isticmaalaan iyadoo aysan dhaqaatiirta u qorin. Waan filayaa in markaasi hibana sida ugu macquulsan ay isaga joojin karta, isaga joojisa, isla markaana ay dhakhtar la xiriirto si caafimaadkeeda ay iyadana ugu dadaasho. Ilaahayna ha ku caafiyo ayaan leenahay. Doctor, haya gabagabadii. Foosey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad haddana waan kuu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo STN TV, Star TV, shaqaaleed iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aad nasiinaysaanan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar iyo wacyigelin aan ku siin karno. Marka xigta waxaan leeyahay sidii hibo oo kale, daawada ha laga feejignaado, wax wanaagsan ma aha. Daawo dhibaatay kuu geysanaysaa. Hadda hibo dhib bay ku haysaa oo aad iyo aad xoog badan, mana dayn kartid hibaa. Yani haddaan kuu sheegaya adigoon dhakhtar helin oo kaa tartiib jirkaaga kaaga bixiya, haddaadan helin aad la joogto hal week la toban beri. Qaarkood weliba waxaa loo baahan yahay in lagu seexiyo cisbitaal sidii bahalkaas lagaaga fujin lahaa. Dheldheel uguma fogaysid ani haddaan kuu sheegaya runtii, laakiin ilaahay caafimaad ha kuu soo dejiyo ayaan ku leeyahay. Daawada inta farmasiga la tegayo, layska soo gadanayo oo la cunayo, dhibkeeday leedahay. Hadda gaaska aad sheegaysa laftigiisa isagaa laga yaabaa inuu calooshaada dhanba dhibaateeyey oo damage kuu geystay. Caloosha uu dhibaateynayaa, beerka uu dhibaateynayaa, keliya uu dhibaateynayaa. Marka subxaanallah, aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, caafimaadka ha lagu dadaalo, hana ka jixinjixin. Dhakhtar fiican raadso, isbaar. Baaritaankana ha ka cararin, baaritaanku waa wax muhiim ah. Haddaad isbaarto, cudurkaaga waa la helayaa. Dhakhtar si fiican ku baareeyadan ba heli karine. Haddii aad hesho, ku dheg dhakhtarkaas oo si fiican hadduu kuu baaro oo wixii daawadii adiga ku qalantana ku siiyo, aad ku caafimaadayso. Caafimaadka wax la siisan karaa male, wax ka qaalisan malaha. Caafimaadka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta caafimaad ha siiyo, nabadna allah u soo dejiya, laakiin caafimaadka ha lagu dadaalo. Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale daawadayaasha, iyaguna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin barnaamijkii. Ayaana intaa inooga dhan, haddii aad doonayso inaad dhakhtarka ku booqato xaruntiisa International Health Medical Center, waxay ku taalaa xaafadda Islii, wadada 12-aad ka soo horjeedka Moonlight, dabaqa 1-aad, iyadoo NHIF-ta sidoo kale lagugu daweynayo. Barnaamijkii ayaana intaa inooga dhan, tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan. Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran, ayaad guud ahaan bihashaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado. Taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan in lahayn. Hadal badan iyo heelasho kaba ma noqdaan aaran ka ramad dhalay iyo haleela duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee,
hadii aad daawade xumad madaxa ah adima garaacmaya laabtaadu ololka gaas ku keena diloday iyo dhamaanba caafimaad xumi aad la jiibtay war farxad leh ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center Dr. Cali Maco Aways ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Isliya magaalada Nairobi taasi waa bishaare heede heede adiguna bilkhayr oro xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taalaa too olafka gaar ahaanna waddada masaajidka aada waxaana uu si rasmi uga soo horjeedaa baqaxidii hore ee Moonlight ninkii daraynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa cudur kasta uu ka cabanayo sidaad ogtihiin aniga takhasuskayga waa general medicine soddon sanaan ku shaqaynayay dumarka caruurta lafaha wadnaha caloosha beerka keliyaha wax allaale wixii adiga aad danaynayso wadii imaan kartaa haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa wixii faahfaahinta si dheerna ka dheeho shaashadda.